تعال الظهر. تفضل. ما شاء الله ما شاء الله. kulankoodii ugu horeeyay ee dhex maray isaga iyo hooyadiisa 2-3 sano kadib wiil u dhashay dalka Saudiga ayaa helay hooyadiisa oo uusan arkin 32 sanadood oo uu noolaa. Turki Khalid Saniid waa wiil u dhashay dalka Saudiga oo ay u suura gashay inuu helo hooyadiisa oo haysata dhalasho Masar ah kadib dadaal fara badan oo ay sameysay safaaradda dalka Saudiga ee Qaahira. 32 sanadood ayay kala maqnaayeen sababta kala sooc jinsiyadeed. Telefishinka Al Carabiya ayaa baahiyay muuqaal kulankii ugu horeeyay ee wiilka iyo hooyadiis 2-3 sano kadib, kaas oo si weyn ugu baahay dalka boqortooyada ee Sacuudiga kulankoodii ugu horeeyay ee 2-3 sano kadib. Khalid waa wiil u dhashay dalka Sacuudiga oo jira haatan 36 sanadood, waxa uuna helay qoyskiisa 2-3 sano kadib. Sheekaduna waxa ay bilaabatay kadib markii ay Khalid iyo labadiisa waalid ay u safreen dalka Masar si ay u booqdaan qoyska hooyadiisa. Kadib odaygu waxa uu go'aansaday in uu dib u laabto isaga iyo wiilkiisa yar oo waqtigaas jiray 4 sano. Waxa ayna aadeen dalka Sacuudi Arabiya isaga iyo wiilkiisa oo keliya, waxaana hooyadiisa loo sheegay inuu dhintay wiilkeeda yar. Laakiin waxa uu ku noolaa guriga ayeeyadiisa aabba dhashay, waxa ayna geeriyootay markii uu Khalid jiray 16 sano. Intaas kadib Khalid waxa uu bilaabay inuu raadiyo hooyadiisa baadigoo badan kadib waxa uu ka quustay raadinteeda. Intaas kadib waa uu guursaday, waxa uuna iska ilaaway raadinta hooyadiisa gebi ahaanba. Kadib Khalid waxa uu mar labaad u safray dalka Masar, waxa uuna safaaradda Sacuudiga ee ku taala Masar ka helay xogta aabihii iyo hooyadiisa. Wareeg badan kadib waxa ay dowladda Masar gaarsiisay Khalid hooyadiisa inuu wiilkeedu weli nool yahay, waana sababta keentay in ay Khalid iyo hooyadiisa mar labaad 32 sanadood kadib dib u midoobaan.